madaxweyne biixi oo tabca siyaasadeed u dhigay wasiirkiisa arrimaha gudaha maxamed kaahin axmed iyo loolanka xusbiga kulmiye guddoomiyihiisa oo meel adag maraya. wasiirka caafimaadka somaliland xasan gaafaadhi oo madaxweyne biixi u ergooday iyo wixii uu kala kulmay. wasiir maxamed kaahin axmed oo in badanna saaxiib la ahaa madaxweynaha lana soo shaqeeyay ayaa rajadiisa inuu noqdo guddoomiyaha xusbiga kulmiye sii yaraanaysa, iyadoo uu hore u ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xusbigaasi. guddida arrintaasi gacanta ku haysa iyo warar xaqiiqa ah oo aannu ka helayno warbixintan ayaynu ku eegi doonaa. waxaa loolan adag oo aan waxba laysu reebani ka socdaa magaalada Hargeysa, kaasi oo ku aadan jagada ugu sarreysa xusbiga kulmiye oo uu iminka ku fadhiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ilaa 2010 oo uu ku wareejiyey madaxweynihii isaga ka horreeyey mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. markii saddexaad ee jagadaasi la wareejinayo ayaa waxa uu u soo bandhigay madaxweyne Biixi inuu ku wareejin doono siyaasiyiinta bariga Burco. hase ahaatee, caqabada ka hortimi ayaa waxay noqotay siyaasiyiin badan oo miisaan ku leh deegaanadaasi ayaa hanle oo quudaraynaya inay jagadaasi qabtaan, waxaana ka mid ah wasiirkiisa arrimaha gudaha aadna ay isugu dhow yihiin halgan badanna soo wada mareen Maxamed Kaahin Axmed. siyaasiga weyn ee saamaynta ku leh Soomaaliland ee Maxamuud Xaashi Cabdi oo dhowaan uu heshiis dhex maray isaga iyo madaxweyne Biixi iyo xisbigiisii kulmiyey. wasiir Xasan Gaafaadhi oo isaguna kasoo jeeda deegaanka Garadag oo saamayn ballaaran ku leh xusbiga kulmiye iyo go'aamada uu ku guuleysto. saddexdan mas-uul ayaa ilaa iyo hadda ugu cadcad siyaasiyiinta u sharaxan ee u feeranaya inay noqdaan guddoomiyaha xusbigaasi muxaafidka ah ee kulmiye. madaxweyne Biixi ayaa arrintaasi xilkeeda iska wareejiyey, waxaana uu u xil saaray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada oo kasoo jeeda deegaanka Garadag iyo guddoomiyaha golaha guurtida ee Soomaaliland Saleban Maxamuud Aadan. waxaa intaasi raacsan dhammaan mas-uuliyiinta kasoo jeeda galbeedka gobolka Sanaag iyo deegaanka bariga Burco oo aan doonayn xilkaasi ayaa madaxweynuhu u xil saaray inay kala saaraan siyaasiyiinta hanka leh ee doonaya in ay noqdaan guddoomiyaha xusbiga muxaafidka ah ee kulmiye. taasi oo uu sheegay madaxweyne Biixi midka ay farta ku mudaan iyagu inuu isaguna ku wareejin doono. tabcada siyaasadeed ee madaxweynaha uu u dhigay wasiirkiisa arrimaha gudaha oo ah saaxiib ku qaaliya ayaa waxa ay noqonaysaa inuu go'aan gaaritaankii oo uu si fudud ugu wareejin lahaa xusbiga muxaafidka ah ee kulmiye, xaqna uu u leeyahay oo uu yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad. go'aankiisa iska wareejiyey maadaama uu ra kale go'aanku gacanta u galayna wasiir Kaahin, rajadiisu way kooban tahay oo waxaa la ilaalinayaa deegaanka bariga Burco inuu kala jabo oo ay wax ku kala tirsadaan jagadaasi guddoomiyaha xusbiga muxaafidka ah ee kulmiye. wasiir Xasan Gaafaadhi oo isaguna arrintaasi ka ergooday ayaa waxa uu sheegay inuu yahay kan keliya ee xaqa u leh waqtigan xaadirka in lagu wareejiyo jagadaas iyo mansabkaasi guddoomiyaha xusbiga muxaafidka ah ee kulmiye. fariintaasi oo cabashadaas uu madaxweynaha ula tegay ayaa madaxweyne Biixi waxa uu iska hor dhigay dhaabad adag, waxaana uu sheegay in uu iska wareejiyey go'aan gaaritaankii arrintaasi oo ay gacanta ku hayaan guddoomiyaha golaha guurtida ee Soomaaliland Saleban Maxamuud Aadan iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada. si walba ha noqotee, loolan adag ayaa ka socda xusbiga kulmiye guddoomiyihiisa mas-uuliyiinta doonayay quudaraynaya xilkan ayaa kulamo hoose oo jawi hoose ku socdaa ay uga socdaan Hargeysa iyo kambeyn uu nin waliba ku doonayo inuu ku hanto jagadaasi, waxaana laga dhursugayaa mas-uulka ku guuleysan doona in lagu wareejiyo xusbiga muxaafidka ah ee kulmiye iyo waxa uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku dhaafsan doono mansabkaasi marka uu wareejiyo xusbigaasi oo uu ka ahaa in ka badan 2-10 sannadood guddoomiye laba goorna isaga dib loogu doortay.